kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka dardarta leh ee ka soo laba cusboonaaday maalintii 16-aad magaalada Laascaano garaad Cabdikariin Galaad Cali Nuur oo ka hadlay dagaalkaasi iyo madaafiic soo gaadhay gurigiisa iyo guriyaha garaada kale waxa uu yiri garaad Cabdikariin Galaad Cali Nuur taar garaad muraane gurigiisa waa la duqeyo waa la bartilmaameysaday kaygana saaka ugu dambeeyso oo ka madfici hoobiyihii lagu soo dhufto guriga garaad jaamac garaad Ismaaciil waxa lagu yiri ilaaladiisii qayb baa ku dhaawacantay bismillaah alxamdulillaah rabbil caalamiin wa salaatu salaam ala rasuulillaah waxaan rabaa inaan maanta in yar oo warbixin ah ka bixiyo xaaladda magaalada Laascaano iyadoo ay taariikhdu tahay 22 maalin talaada saaka salaadii subax magaalada waxaa lagu soo qaaday weerar qorsheysan oo dhow geesood laga soo qaaday hadda ay saacaddu tahay 10:15 buu bilowday dagaalku sidii buu socdaa dagaalka waxaa soo qaaday cidii soo qaadi jirtay nimankii taliskoodu goocada ahaa ee Hargeysa laga maamulay waxaan rabaa marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle marka xigtana waxaa mahadle dhalinyarada reer SSC ee dhulkoodii lagu soo doontay ee guryahoodii loogu yimi ee madaafiicda lagu garaacayo bidooni sabab oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkoodaba difaacanaya waan idin garab taagannahay waadna ku mahadsan tihiin waadna guuleysanaysaa insha allah ilaahayna ha idin garab galo taa intaasaan leeyahay waxaan rabaa inaan qodob iraahdo niman isimaa oo dhaqanku meela joogaan ba ixtiraam bay kala mudan yihiin oo yiri waxaan u soo soconaa Laascaano waxaan rabaa kelmad inaan halkan u mariyo Laascaano maalintii 16-aad ayay waxay marti gelinaysaa weerar joogta iyo gantaalo iyo madaafiic iyo xasuuq iyo gumaad waxaan filayaa intaa inaad garan kartaan cidda ay kaga imaanayso iyo xaaladda Laascaano ku sugan tahay iyo waajibka aad qaadan kartaan intaa inaad garan kartaan baan ogeyn ka badanba raggii aad ismicin ahaa dhaqanka reer Hargeysa ama gobollada waqooyi ahaa dhoraato baanu baaqoodii dhageysanay waxay ku hadleen hadalkii ay xaqa u lahaayeen waxayna arkeen xaaladda meesha taalla markay xaaladda meesha taalla dirseenna waxa ay waajibka u lahaayeen bay kaga hadleen inayna ahayn xaalad maanta Laascaano la tegi karo inay Laascaano xaalad ay ku sugan tahay xaalad siriyoosa tahay in dagaalku uu kaga socdo Hargeysa in aayan waxba ka qaban karin waxaan filayaa ragga iyo idinku isku dhaqana waa tihiin isku reerka waa tihiin ama reeraba kala noqda inta ay arkaan inuu idin arki waayeen baan filayaa maanta Laascaano waxaa imaan kara ciidan ami sooma oo xabadaa joojiya waxaan talageliyeeda ku siin lahaa xabadani waxay ka soo baxaysaa oo ka soo burqanaysaa madaxtooyada Hargeysa Hargeysa aadna joogtaan una dhalateen meesha wax laga qaban karo maaha dadka madaafiicdu ku socoto ee la gumaadayo ee Laascaano joogta ee maalintii 16-aad xasuuqu ku socdo maaha waa Hargeysa meesha wax laga qaban karo ee xabada laga joojin karaa nin baa waxaa laga sheegay ilaahow wuu yiri sida tani hadday eexanaga tahayna hana cadaabin hadday aqoon naga tahayna hana rugin waxaan idin oran lahaa
دور كأصاك قادن كرتان وحوي إن الهرجيس وح كقبطان أنكرة ذات كان مدافيع ذو كل عصو يتلس كبوش عد عد قر مدوا هو تما هذا لكن سوح كلا أصاك وح كقبان كره هذا كان متشلو إلهي مويان يعيدا أمي صومها يمادة المادر هيالو ما في لي إن أنت إن تجرم وجرم ويدين عقل عايبة وحي نقول نقنصة يضا او مالنتي اللي حيا طبنات حبدي سعطة تساكا سعطة اي اوغو ادكت هاي ان انا تراثان لاس عانود بانو ارقو تيغن و انتاس اتشوكتين هرقيسا او ماشي لغسو امره يي مدافيع دا اي دقالك اي ويرك مغادك سعطة اي تهاي او اي دي وحباك قبان ان ها انت اسان اوران لها اسمه ذا لاس عانو تشوغا وحان هو قراد عبد الله قراد صليبان قرقيسي ويد دمي اوال لدقي قراد وقاس محمود وقاس عبد الله هنا قرقيسي ويد لدقي ويد دمي اوال لبرت المامي صدق قراد شامع قراد عين قرقيسي ويد لدقي اوال لبرت المامي صدق garaan muqtar garaad muraane gurigiisii waa la duqeyo waa la bartilmaameysaday kaygana saaka ugu dambeysa oo ka madfici hoobiyihii lagu soo dhuftay guriga garaad jaamac garaad ismaaciil waxa lagu yilaaladiisii qayb baa ku dhaawacantay annagoo intaa qabna waanu u duleenahay sharaftayada iyo cirdiyagaanu ilaashanaynaa waanu isdifaacanaa كان بيجي منو نن عبسي قلي ما يسمى ذاتي أنا لقصو قراءة يا لكن سيدو كهجرة وعينين الدور كأليه ذهين المادر هيا لو رمك كاسم هذا هل يجي أنا ويد الاحترام يا أما نمك كي أفكار هير شيء حق كه هل يجي قال حش اسمه هو بدنا هذا يعني الدور كودي قات ولا شوقة أما هدي عاد بس سيستم ككجرة وذهين يتعذو تكتان واحد ترى هذان nabta oo ka joojid magaalada madaafiicda iyo dagaalka iyo weerarka oo ka saar labada wuxuu u dhaxay aqli caayib ay noqonaysaa wa billahi tawfiiq aan waxaan rabnaa halkan saaka war degdeg ah aanu saaka ku qabanaynaa waan isugu wariyayaasha ugu yaadanay saaka warkaasi waxa weeye nimankii maamulkii Soomaaliland ciidamadiisii oo maleysiyadiisi uu soo diray saaka shanti iyo barkii subaxnimo waxay soo bilaabeen dagaal saddex jiho ka soo galay ay damceen inay magaalada ka soo galaan هذا هو طبعاً iyo لبعض دقيقة مدة صدح ساعة عدد يسمتها وحي كتيرين دقال كه وحي كتلا جلنا ساعة وح كستها بهج جارين إني مقالة صو جلنا وأنا كقول ده هاي استنى ميره هذه ميرا كفك بالله علي ساسا نريد كوب شارين إن أمضى غير أساسية يا سومالي تاسو وامد تنقله أساعة تعلو عن رمنا إن نور كده أمضى كدر جنو مرخاتنا أي تهاي وحوي موسى wuxuu caadeystay xabad joojin baan sameynayaa iyo isagoo oo ku ku banaysanaya hadana inuu aroorti weerar qaado horena aanu sheegnay ayna sidoo u dhacday wuxuu abaabulay isimo iyo dad kale isagoo dabada ka soo riixay oo yiri taga laascaanood oo nabadgelyo nabadgelyaan hayaayeedina xagga ka soo dhameeya shalay baanu sheegnay oo nidi hadduu bari soo bilaabi waayo muuse muusahaanu garanayno maaha saaka shanti iyo barki buu soo bilaabay ummada Soomaaliyeed iyo inta beesha caalamka oo markhaati bay ka tahay maantana waxa jooga laascaanood wariyayaashii caalamka ee caalamiga ahaa oo ka socday joornaalada adduunka iyo idaacadaha ugu afka dheer adduunka ka socday baa maanta jooga markhaatigeena taasa furaysa iyaga indhahooda ku soo arki doona wax walba oo meesha ka jira iyo sida xaaladu u dhacday intaa wixii ka dambeeya iyo warka galabta baan insha Allah ku soo dari doonaa khasaaruhu intuu noqdo aad iyo aad baad u salaamantahay.